iyo dabinada cadowguuu maleegaya somalilan waa muurta ay ku saabsan tahay aragtida rediyo hargeysa jamhuuriyadda somalilan waxay mar walba muhiimada koobaad iyo tallabaadba u ah ilaalinta nabadgelyada oo ah raasamaal aada u weyna oo somalilan utuntuunanabadgelyada somalilan ee ku naalooleysa muddada aadka u dheer waxay ku timid biseylka shacabka dadaalka madaxda heerarka kala duwan ee dalkani soo maray iyo u hagarbaxa nafuurka ah ee noocyada kala gedisan ee ciidamada ammaanku ay markaasi hadh iyo habeenba ilaalan iyo heegan ugu jiraan nabadgelyada somalilan udigaasi kala duwan oo iskaashaday waxaa somalilan uu ka dhigay mandiqad xasiloon oo ku dhex taalla gobol gubanaya oo colaado wejiyo kala duwan lihii marwalba ay ka aloosan yihin maanta iyo beriba ilaalinta amnigu waa tiir aada u weyn ilaalintiisana ay waajib ay ku tahay xukuumadda somalilan oo mar walba awoodda duldhigta in ay nabadgelyad k jirta dalkani ayaa ka, ay ka ilaaliso cadow dibadeed iyo midgudeed labadaba kaasi oo dhibaato keeni karaa xilligan lagu jiro waxay ciidamada ammaanku oo isku xidhani ay indha dheer u leeyihiin kahortagga kooxaha argargixisada ah ee isku daya cadowga somalilanna ah ee doonaya in ay mijaxaabiyaan xasiloonida iyo dowladnimada somalilan waxaanay maalin kasta ay la tacaalayaan fashiliinta dhagaraha qarsoon ee dalkani lagu waxyeeleynayo waxaana shacbiga somalilan ay ku ammaanan yihiin garabka iyo gacanta joogtada ah ee ay ku saacidayaan ciidamadooda wadaniyiinta ah ee nabadda iyo nolosha shacabkooda duruufaha adag kala shaqeynaya tan iyo markii dhowaan madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi iyo ra-isul wasaaraha dalka etoobiya abey axmed ay kala saxeixdeen heshiiskiis faham ee taariikhiga ahaa ee ka dhigay in etoobiya ay aqoonsata somalilan waxa uu cadowgii somalilan aw noqday furtuur waxaana khayladhaan colaad hurin ayaa mar kasta kaga muusanaabayeen muqdisho nairobi maraykanka iyo wadamo badan oo soomaaliya ay ku qabatay shirar iyo dhaqaale ururin ay ku shaacinayeen inay kula dagaalamayaan somalilan si ay isaga hortaagaan aqoonsiga ay somalilan helayso taasi oo dibadda usoo saartay nacaybka kooxo badan oo soomaaliya u dhashay Ayuhayan, si e ay u hayaan jamhuuriyadda somalilan kuwaasi oo maanta waxa keliya ah ee ay ku mideysan yihiin ay tahay colaadda ay u hayaan jamhuuriyadda somalilan sidaa daraadeed ma jirto maanta ammin aynu uga baahi badan nahay in aynu danta guud ee dalkeenna iyo qadiyaddeenna aqoonsigeenna aynu gacmaha isku qabsano taasi oo ah dhaqankii soo jireenka ahaa ee ummadda reer somalilan maanta oo kale lagu yaqaanay in ay midnimo iyo wada jir dal iyo dibadba ay noqdaan ugu dambeynna waxaynu ka baranaynaa dhacdooyinka amni iyo kuwa siyaasadeed ee ka jira mandaqada aynu ku nool nahay isla markaana waxaa loo baahan yahay in aynu wadajir aynu iskaga jirno cadowga isku habar wacanaya ee noocyada kala duwan leh iskana ilaalino wixii wax u dhibaya qadiyada iyo nabadgelyada dalkani jamhuuriyadda somalilan